maanta waa wada dhamaa asxaabtayda runtii badi waa dhammaadeen. Halka abto oo asnagu joogas ah biskiliftiisa abto noo ahaa qof kale abto noo ahaa. Halkan oo ah qabuuraha iskool bluusiya ee magaalada Muqdisho maanta waxaa lagu aasay Allaha u naxariistee majaajiliistihii caanka ahaa cabdi muriidi dheere ajakis oo maalmihii ugu dambeeyey ku xanuunsanayay magaalada caasimadda ee Muqdisho isbitaal ku yaalla halkaasi oo lagu dabiibayay xaaladiisa caafimaad. Balse maalmo kadib maanta ayaan qabuuraha iskool bluusiya ee magaalada Muqdisho ehel asxaab iyo sidoo kale familkii oo ka tirsanaa ee bahda warbaahinta iyo bahda sugaanta halkan ay ku aaseen. Cabdi muriidi dheere ajakis waxa uu ahaa nin taariikh fac weyn ku leh Soomaalida dhexdeeda marka la eego, aadna looga wada garan og yahay geyiga Soomaalida ay degto. Qaar ka mid a dadkii asxaabta iyo ehelka ahaa ee kasoo qayb galay aaska ayaa la hadlay warbaahinta, waxayna ka hadleen dareenkooda ku aadan gerida ku timid Allah u naxariistay cabdi muriidi dheere ajakis. Ki bareere isuu istaago aa diyaar ah yira asaga iyo Allah u naxariista marshaale cali hiiraan. Maanta waa wada dhammaa asxaabtayda runtii badi waa dhammaadeen. saaxiibkay allah u naxariisto mar kale iyo mar kale. Idinkana waxaad leh aada u mahadsantiin. Inaa lillaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Cabdi muriidi dheere maantuu geeriyooday. Intii dherereysay oo dherereysay geeridiisa iyo intii aaminsaneed naf walba markuu ajasheeda ilaahay soo dhammeeyo inay dhimanayso dhammaantoodabe cabdi muriidi dheere maantuu macnaha geeriyooday gurigiisa runta ah maantuu u hooyday. Maanta waxaa naga baxay jiir dhexdeena ahaa cabdi muriidi dheere. Waa siduu aabbihiina markay uu sheegay anaga ugu sokeynay dad qaraabo ehel intaba. Marka alxamdu lilaahi rabbil caalamiin. إذا جاء أجلها لا يستأخرون الساعة ولا يستقدمون. مرك خف والبو مالين أو دمنا مرك هذا الكرنا هانتي مسي ود ودي كرنا وحان ليه سو مالوين ميل والبقات جوكتان عبد مريد ما أنت وحي أباهن يهي إن فاتح هذا الله مره كل الله من الله أخريه. waxaarabna ninka soodaga soomaaliweyn uu ka dhintay geeridiisana iskool bluusiya hadda dee buurka weynaa maanta dadku waa deeqi laayahay. Marka waxaan leenaa hadee sabar iimaan allah naga siiyo. waa ninkii majaajiliistii soomaaliya oo aada u jeclaayeen oo dhammaanka qusliisi jiray oo maaweelo jiray ummadda soomaaliyeed yar iyo weynba oo macnaa maaweeladiisii aada iyo aada u bogi doonaan. waxaan leeyahay sabr iimaan dhammaanteenba ilaahay hana wada siiyo. asxaabta ehelka iyo cid walba saaxiib la ahayd walaalkii allah naga samar siiyo. qof adduunka ku waaraayo ma jiro. qof walba maalinuu yimaadaa maalinuu baxaa. maanta maalintiisay ku ekaatay waxaan kor taagannaha qabriga waaye inaan ku cimri qaadanno walaalkii ajakis meesha maanta la dhigay. qof kastoo naga mida inuu ku cimri qaato ogaado in meeshaas la isdhigaayo. Sidaad u jeedaanba daawadayaal, halkan ayaa lagu aasay saaxiibkii saaxiibo badan oo soomaaliyeed majaajilo iyo qosol iyo maaweelo u ahaa allaha u naxariista cabdi muriidi dheere ajakis. Halkan waa la wada socdaa. dabcan waxaan dadka soomaaliyeed ka rajaynaynaa iyo guud ahaanba xilligan uu uga baahan yahay dadka ama bini aadanka in loo duceeyo oo keliya. cabdi muriidi dheere waxa uu ahaa nin inta badan ka qosliya soomaalida meel walba ay joogto, guud ahaanna aada looga wada garan og yahay. wiilkan aada u jeedaan abtiba u ahaa cabdi muriidi dheere. dadkii oo dhan halkan way ka wada tageen, balse isagii ayaa ku haray. dareenkiisa ayaan wax ka weydiin doonaa, bal qaabka uu yahay iyo waxa uu dareemayo xilligan maadaama dadkii oo dhan isaga uu ka haray. abtigiis ahay halka abto oo asnagu joogas ah biskiliftiisa abto noo ahaa qof kale abto noo ahaa halkaas wiil ah habartii la dhalay jecela uu qabo daraadiis aan joogstaa. abti waa dhintay markii lagu yiri maxaa dareentay? waaba jiifa markaasba markuu kusoo kacsay hadda oo isbitaalku aad ilaa inta iska joogaad kalintee. abti samar iimaan allah kaa siiyo. aamiin. waa la wada dhimanayaa niyadda khayr u sheeg. bal abti u ducay kadibna xaafadii aad samarna allah ku siiyo. aamiin aamiin allah ku siiyo samar. aamiin.
si aad ugu adeegato Premier Wallet kaliya taabo buttonka Pay ku aadi kamerada QR ka goobta aad wax ka iibsanayso gali lacagta iyo faahfaahin kooban taabo next kadibna confirm ugu dambeyntiina gali MBIN kaaga si aad u dhameyso iibsashada Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.